saddexdii habeen u dambeysay Soomaaliya waxay marti gelinaysay doorashooyin xiiso badan kuwaasoo lagu kala dooranayay aqalka sare iyo sidoo kale guddoonka golaha baarlamaanka shacabka ee Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa. haddaba waxaynu dul istaagi doonaa xulufaysiga siyaasadda dhanka ay dabayshu u badatay iyo qofka 4 sano ee soo socota loo maleynayo Soomaaliya inuu hogaamin doono. filla Soomaaliya iyo sidoo kale hardan u dhaxeeya mucaaradka iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha ismaamuleedada kuwa Puntland iyo Jubbaland ayaa dhaxmaray xifaaltan taasoo toddobaadkii u dambeysay la arkayay sidii loo kala guuleystay kuraasta siyaasadda ee Soomaaliya. waxaa weli loo tabinayaa filla Soomaaliya inaysan haysanin wax xifaaltan ah oo ay la timaado fagaaraha taasoo la sheegay kuraastii dhammaan ay soo sharaxatay in laga guuleystay. dhanka kale waxaa jira shaki weyn oo soo kala dhaxgalay ismaamul goboleedyadii markii hore saaxiibaha ahaa kuwaasoo xulufaysi iyo sidoo kale siyaasadda halku ahaa. labadan ismaamulan ka hadlayna waa Jubbaland iyo Puntland kadib markii Jubbaland ay waxba ka weyday iskana dhaxarki weyday dhawaan kuraastii la wada doortay. weli lama arag siyaasi ay Jubbaland wadatay oo ku soo baxay kuraastii ugu dambeeyay ee Soomaaliya lagu doortay gaar ahaan guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale aqalka sare. madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa dhammaan xildhibaanadii isagu markaa uu watay qaarna dibadda lagu celiyay qaarna aan siyaasadda laga dhaxarkin, halka Deni uu soo helay kuraas fara badan oo ugu horeyso markii koobaad inuu soo saaray gobadh taasoo taariikh ahaan noqonaysa gobadh noqotay golaha baarlamaanka iyo sidoo kale ku-xigeenada guddoonka shacabka inay u tartanto una soo baxdo waa gabadha lagu magacaabo Sacdiya. sidoo kale Galmudug ayaan waxba ka dhaxeelin fagaaraha taasoo hogaamiyaha Galmudug Qorqor una wax kuraasa ku dhex yeelanay kuraastii ugu dambeysay ee la doortay. waxaa kuraastii qaybsaday saddexda ismaamul goboleed ee Soomaaliya ka jira waa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Puntland. dhanka kale ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa wuxuu wadaa xulufaysi dhanka siyaasadda taasoo doonaya in madaxweynaha 4 sano ee soo socota la dooran doono isagoo hadda siyaasteeyo. wuxuu xalay la kulmay guddoomiyihii ku soo baxay golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale guddoomiyihii ku-meel gaarka doorashooyinka Cabdisalaan Dhabanacad, wuxuuna kala hadlay habkii doorashooyinka ay u dhaceen iyo habka la rajaynayo. isagoo ku martiqaaday gurigiisa una sameeyay afur sharafeed ayuu uga mahadceliyay shaqadii wanaagsaneed ee soo qabteen. haddaba dabaysha Soomaaliya oo u socota dhan aan markaa hadda la fili karin ayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan laga dhaxarkin fagaaraha siyaasadda iyo sidoo kale komishinkii la qaybsaday iyo waxyaabihii ka soo baxay meesha. madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee xilku ka dhamaaday haddana u tartamaya musharax madaxweyne ayaan rajo weyn laga qabin inuu ku soo laabto sanadkan kursigiisa walow siyaasadda aan la saameyn karin sida ay noqon kartana saada laga sii bixin karin. madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la garanaya 5 sano ee la soo dhaafay hardan siyaasadeed inuu ku jiray taasoo inta badan ismaamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland uu kula jiray ayaan hadda loo maleynayn 4 sano soo socota inuu noqon doono kursiga ugu sareeya dalka midka hogaamiya. dhanka kale ismaamul goboleedyada ayuu shaki soo kala dhaxgalay khaasatan saaxiibadii muddada dheer soo wada shaqeynayay oo ahaa Jubbaland iyo Puntland kadib markii Axmed Madoobe uu ka dhaxarki waayay isagu dadkii uu soo sharaxday guud ahaanba kuraasta la doortay. sidoo kale Siciid Deni ayaa shalay taageeray gabadha lagu magacaabo Sacdiyo isagoo isku dayay inuu soo saaro halka Axmed Madoobe qofkii uu watay iyo Jubbaland ay ku hadheen fagaarahana waxba ka dhex qaadi waayeen. siyaasadda Soomaaliya ayaan la garanaynin halka ay ku dambeyn doonto iyadoo la saadaalinayo 4 sano soo socota inuu soo baxo madaxweyne aan ahayn madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, balse dadka siyaasadda Soomaaliya oo darsa ayaa waxay sheegayaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay waxyaabo far badan u qarsan yihiin laga yaabaa siyaasaddan inuu gadaal kaga soo baxo.